ايه السلام عليكم ورحمه الله شغلياشي دي حاجه واحد نيجا شيكينيا ما قصه رونا او دعدي او انو يرا حواشي ومعاني وحي كوسابسنيد وا ويل يرو دليرا او ريجبوتيا ماركا اللي حل اللي حل لو يقنا وا عغاها اندها ما كان وا ادو تدب لاي لحليما ويل كير روحو كل حل حلك هذلك روحو هاددك اصحابك جانجيدله اي ماركا هليان ila qolada saa ilaahdu waha marka wiil qeyr markuu kula hadlay adigu waad soconaysa glaseerkaad biyo kala soo bixi su'aashi uu ku sheegay halkii bay u socotaa waa ku doodonayo buu koneema telefoonka markuu qof u la hadlayo amba uu la soo hadlayo initaawadu ku khasaara koolka uu horeeyawadu ku khasaaraya alo wow waanigi buu koone marka wiilkeer uu fikiro uu san khasaara buu ku jirtaabe waaki xafiiskii telecom tagay muxuu dacwadu socdaa kaarka kun ka farana aniga 500 la layga dhigo habli yaraa serviceki joogun haduu tago en wow waa waxa ya ma ka tiri inaad markay wareysto kaarka kunka ah ayaa 500 lagaaga dhigay ha oo sabab in inta halayo ka kaarka 500 hawada iga qasaarta frita dole wa marlabaad ku xii gaadhayso inaad tii way galgalatay in la kici responsabilada shafafkeegi baa ula carartay bal inaan kan imtixaan ka qaada walo warist walo wada qosle waxa la geeyay xeerkan adigu ma sameyn kareen kaarar badan oo gratuity la soo siiyay kuwan ho intaas ka isticmaal the wheel here sida unda wa wuu si ma iska jiro ninkan ila problem asto cunay ku cadinay dhibaato asto qof lama hadli karayo faamigoog waa la bartay wa markuu soo wada wuxuu doonay si gartano koob kombe doonis ma hooy koob macmuustaydii buu soo badaa macmuustii akhtar kama qaado ma la garan wala fahmay caafad wala iska wada garanaya da wiilkii dhalinyar buu haa sidii uu waa wada shaqo tagay waa ka fikiray inuu asxaabta ku wada guursade maalin iska guursatay hee u fikiran wax samayn garan waay mid saaxiibkii dabshaan oo xayraan oo magaalo soo gubi ninkii buu tag caafadoogii en waa ki de farax waa ki gursaday ma in iyo daahir yadda hay marka waxaan doonayaa in aad ka gursado hey c'est bon bale ana ku hay mukeed qofan ku bara ma igu daam kir wiilkii ha bartay macmuustii si alabtiis kasta iska qaylo shaadi suwaal quruxda ana caawa ku dhibay aad halka fadhi mukeed hey kiira waxaan iska fadhiyo la xayiraan kan gabti bu socdo gabadh xaqnaas oo jaar kogo garanay si balan wiil caanka ku baraya mishaar 180 kun qaata daadaa yahuur ba sa uga daadanay laayte ina ci daad hay gabadhi sagaal qal sunna lixdan bootra todobaad xamuurada waqti iska soo wada dhigtoon desanime tuuga markay tagay saal lagala naxsanaba na wadanku ma too wado uns islaama xamilayo la iska maqlay the will ki shaadi suu Allah soo xir Allah soo labiso in waxa had inuu isbaro u keenado in hebel ba la yiraahdo inatan heblaay la yiraahdo mid uu wadan u soo kaxay u dul keenan adaan in isdabar uu guriga uga dhaqaaq the will ki ra koraka ka go will yima saga gabar la hadlay afriil habra lan dad baad uu iska garan markaa will ba lagu baray laga yiraahdo macallin ku koog yiraahdo xaggii uu dhinac kulba action aad samayso inaan kii yaraa daacad bay isaga ka tahay ma ila magacaabu soo wata ma magacaabu noon bukeed ila xayiraankii saaxiibkii gabadhan uu soo kaxeeyey waa isagoo season deegiya oo yana gaanjibeleeda maxay gabadha u qaadanaysaa inuu wiilkii yaraa uu ka yidhi saaxiibkii kale ka soo tucso ilaa sanjaarkayga weyna gaanjibeleeda
وفعلا اسمع عليه صنبا هو قص سكتس و و و و و وحبانا برن سقجاية هو أم بكتر كيرا جانجيلا هنحو ما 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 هاي وعي ساون و و و نوع عوكل ولا يقاناي إيش أنا برن على نقع ما ما لا بدو ديا كلا قورا يد ري ماح ماح بين نقضين ماح ماح اول هذو طريق مري لحم بكل احسن من كري ان انت وا وا سجي ماح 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 وسمونه وا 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 لحن عادي كسر لعبها ضدك جدارتك الكوى سوي صويا ان انت جارك قرنيا انك كلين الدعاتك تي فاهمين لبدو دي هل اسمانسيو وا وا وادي غوكلي اي اي يلو كلنا سلا غوكلي وين اي اي اسفهم ذاتي ما اسكو فهنسي لغادي لاي على فو اسكو دي والا اسكو سدي قبر دي حاملاي نقطة الما يربي داش حي قلن معلسي لاي يالك المركة داشان بلا وحي صول لهم بار كله معلسو سيزون ترواقي يوكا كدرم بل على فاق ورني صلاتي ام الرسول فريد هي معجزه كلا دعدي بسنك وري ولا نام نقع الحلم بحيا لو بحيا والسلام عليكم.